halkan waxaa ku sugan guddidii joogtada ahayd ee golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland iyadaa ku yeedhay si ay kaaga wareysato howlihii qaranka aada u haysay ee iyaguna u hayeen xogogaal noqoshada sida ay hawshaad u socoto iyo sida ay u socon doonto ku soo dhow guddoomiye. Haddaan ku soo noqdo Commissionka Qaranka ee Xakamaynta AIDS-ka ee jamhuuriyadda Soomaaliland aasaasahaan deydikaaba ka warhayay xilliga la aasaasay xilliyadii ugu horreeyay ee xanuunkani adduunyada aadka dagaalka loogu qaaday xakamaynta la bilaabay Soomaaliland way la jaanqaaday xilligaas. Waqtigii xukuumaddii Daahir Rayaale ayaan la sameeyey guddiyo kala duwan iyo xeerar kala duwan iyo siyaasad kala duwan, laakiin xeerka ugu muhiimsan ee guddidan ku aasaasan yahay waxaa la sameeyey laansixiyey 2014-kii waa xeer lambar 67 kaasaan ku aasaasannahay oo aan ku shaqaynaa. Kaasaana sheegaya awoodaha iyo structure-ka uu leeyahay commission-kani. Waxa kale oo caddaynaya waxa weeye shaqada aan noo qabayna qarankan oo ah xakamaynta xanuunka AIDS-ka iyo fiditaankiisa. Marka xakamayn la yidhaahdo waxay noqonaysaa waa hawlgal fara badan oo wax weyn taabanaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Xanuunkan sidaan ognahay waa xanuun ee uu keeno waxa loo yaqaano fayras, waa kan COVID-ka oo kale. Fayraskan hadda iyo goorada dawo rasmiya inta badan ma laha, ose bakteeriya kale ma aha. Saa darteed waxa weyn adduunyada waqti badan ku qaadatay in lasoo saaro dawo ama wax uun laga hortagi karo ama lasu dabiibi karayo. Alxamdulilah, maanta adduunyada iyo Soomaaliland waxaynu haysanaa dawo qofka xanuunka qaba marka la siiyo aanu xanuunkaasi u dhacay, ajashana uu dadka kale ula siman yahay oo aan la odhan qofkaasi xanuunkii ama ritay ama weydeeyey ama waxa weyn noloshiisii taabtay. Dawadaas maanta way taallaa cisbitaaladeedana waynu ku bixinaa. Qarankeenna wuxuu si hagar la'aana wuu hayaa qof kasta xanuunka qabana dawada uu heli karaya. Dadka xanuunka qaba Soomaaliland ku nool tirahan qiyaastooda waxaan ku qiyaasnaa ilaa 3,500 qof ayaan ku qiyaasnaa, laakiin inta dawada qaadata waa 1,710 qof. Dadka tirada intaa leegle inta aan dawada qaadani waa eelo iyo waran ku maqan bulshada gudaha ku maqan iyagana ku maqan runtii. Oo qofka haduu dawadii qaadan waayo waxaan sheegaynaa xanuunkani difaaca jirka ayuu weydeeyaa. Marka xanuunkaasa dili kara hargabkaa dilaya qofka ama joonis baa dilaya, waa difaac qofka jirka ma leh, laakiin hadduu dawada qaato difaac buu heli lahaa. Marka dadkan qofkan xanuunka qaba waa labada gruub bay noqdeen, qolyaha iska keen qariyey dee suuqa dib u galay iyo qolyaha iyagu dawada iska qaatay ee marka laga warhayo. Kuwa marka laga warhayo ah kuwan riboodada ku soo darno ee aan ka warhayno ee dawada la siiyo inu caafimaadkooda iyo daryeelkooda inta badan aanu marka la socono. Dadka kale inta badan iyagana waxa suuqa dib u galiya waxa weeyaan arrinta faquuqa la yidhaaha, faquuqa iyo waxa weeyaan dadkaasoo dhibaato badan lagu hayo oo marka hebel xanuunkaas ama hebel ay xanuunkaas ku dhacay la moodayo masiibo iyo lacnad Ilaahay in qofkaasi ay ku dhacday la moodayo. Deeta marka qofkii uu fiigaya marka inuu qusqariyo ayaa u khayr dhaanta inuu ilaado xanuunkaasan qaba. Laakiin marka laga eego sida dhabta ah oo dhakhaatiirteena haddaad ka wareysataan iyo cid kastoo cilmigaasi aad u taqaan waxa weeye xanuunkaasi maanta kama duwana xanuunada bini'aadamka ku dhacay la nool jirkooda la nool samcaanta iyo dhiigkarka iyo xanuunsaasi joogtada ah wuxuu ka duwan yahay ma laha. Weliba kuwaasa ka dhib badan oo maalinkaas waliba qofku inuu dhiiggiisa la socdo, cuntadu cunay iyo milixdu cunay iyo exercise inuu sameeyey iyo inuu carooday baa qofka laga yeelay markuu dhiigkar iyo macaan leeyahay. Laakiin qofka xanuunkan qaba intaa midna lagama ilaaliyo, intaa markaa maalkastana isaga lama baadho 3 bilood ama 6 bilood marbaa la baadhaa si loo eego jeermiskii jirkiisa ku jiray ma korba u kacay mise hoos buu dhacay mise waa levelkiisii. Wax kaloo qabta ma jirto dawada ayba xabadkiina la siiyaa maalintii. Marka waa xanuun marka dee caadi loo eego yacni la tacaalistiisu ay ka fudud tahay xanuuno kaloo fara badan bulshadeena ku jira oo aynu moodayno inay ka nasilan yihiin. Marka taa aqoon darradaas iyo dhaqanka inuu moodo inuu aada u xidhxidhan yahay ayaa waxay keentaa in qofku aanu ku kalsoonaan karin inuu ilaahdo xanuunkanan qabaa. Dawadan ay bixiso wasaaradda caafimaadku ma fagnashiin gooniyay ka qaataan mishineer iyo dhakhtarka gudihiisa oo malcad baa laga siiyaa midagsaamiso wax bilaash baa lagu siiyaa. Waxaa jira sidaa adiguba ka dhawaajisay waqtiyada guurka, xilliyada guurka tusaale soo qaaday dad isguursaday, in gabar iyo wiil isguursaday oo laga helay waqtiyada guurka miyaana ku habboonayn in shardi looga dhigo dadka isguursanaya inay isbaadhaan? waxaan maqalay inay hay-adihii shuruud ku xidheen hay-adihii caawin jiray xanuunka shuruud aan dhaqankeena ku saabsanayn ay shuruuda ku xidheen baan maqalay, sida awadeed
وكسمي ينش إني معاوية كسمالة كي قيب قاطم يدو أينو ده أروقني أنت أنت إنه كذا قيب قاطم إنه هو بتشت كين إن سؤال شو كده واحد هيد تقول ما بلاش بقى هالكيا بس كهلا فرمسية هالكيا والله كهلا تقول ده حنون كان ويا بلاش جيبي جيدو به وحنا لقب هي عصب تعلى ده جود قرن كنا لحد قبل لحد عصب تعلى جود بلقب هي marka loo yimaado waqtiyada guurka mashruuc diba looga dhigaya een taa waxa ay noo fududeyn kara inay ku soo saarno siyaasad ama xeer umban taa ku meel marin karna ma oran karno dadku haddii markaas guursanaysan isbaar wacdiga weyn ku dari karna laakiin qofku wuu inaga qaadanay wuu iska diidi waxaan u nahaydee nin halkan joogo gabadh jeel ama gabadh nin jeel haddii ku taawro soo baad dashiki bay imanaya wala kala arar isma waa sayl ma sawi ku aban ma ka wana sharci u sameeyno oranaya labada qof ay isna ka hayba sida sheekhu inuu joogo ay u tahay shardi ay u tahay umar khaatay shardi ay u tahay way labadooda ay wataan shahaadadii xanuunka umana jeedna marka in xanuunkii labada qof lagu kala kaxeeyay hadii midkood laga helo dawada loo bilaabayo way is guursan karaan waasada hadii laakiin la dhaadmo hadii xanuunkii qofka laga helo is guursanaysan dawas qarinaya joogtada gola guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland si fiican oo waafiya oo dhinac walba taabanaysa ayad noo siisay warbixintaan siisay maxaa qoraalka ah insha Allah waxaan u gudbinaa golaweynaha hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لاني